داود يال رمضان وناسن وحان هاك كسو قدبين دونا إن شاء الله مقال لغا دوبي فيصل عبد البوطان إسو وليبا آد متغناي وأمانا يو إيدان كي متغنا كو هايي عما با باشي للبانتي وإحرنا مقال كسو ندول استاقي دونا إسو دو كالي مظاهرات لغا سو خرجي دا حريقة فيصل وإسان خاد عوات موس قربها يويل كهالله يو يو ويل هور شعلو أو شيغي حريقة فيصل إني أهيستان سدح نين أو كاتر سن أسنمت سدح هاس مدول استاقي دونا سدح هاس مقال يعني إن شاء الله مد بقونه وفلاقين دون هدي أبي رادو والمركز هو هذا دعوتا مقال كفيصل عبد البوتان أو كهر ليو أريان بدن مسيري إسلام لي بريبر كذا بدن مسيري دارو إيران أنا كأو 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 هنا جاب ده أنا يابين أفكار كذا كأو ولا دين نمان كرو نمان كرو نمان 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 ده كأو ده كأو كلا فكر هو شغلة ياتي لكن وانا نمان وانا أحسن أقوى وانا سكتة جاي أخي جايس أخي جاس ناس كفرد كاسي هو فيصل عبد البوطان وحيراني هاي فلقيت سوان سمين دونا وحان كحجين دونا هدية بيرادو مقال كلا اويل باشا ورشارو ويساقنا الشيغي ان فيصل حرقيسا ايسان او ايسان بلبانت ايسان او ايسان عدكالي بلسا او ايسان كري سد حنين او ايسان امتو كاترسان او هو الرئي مصبيح والله كان مقال كاسنا يلا يلا طالب كا فيصل عبد البوطان قدفتيس الله وحنو سارنت مصبيحي صدحني بينو صارت ربعتنا نوم صارنا عدكنا نوم صارنا نمبر 1 مصدق بينو صارت نمبر 2 وحي نوم صارت هاي انا دير بكو سمو قلي هاي نوح باس المعاني نمبر 3 وحي نوم صارت هاي دير بكو سمو قلي هاي إليك هاي بينو صارت صدح راسا وح الله لو وحي باشا كده عي هدير بكو سمو قلي هاي ساريين ايدو ديو قلبتو ربعانت تدقال كو تربيع هاي ما حابسنا ولا يقفصل يقرح بيقفصل واحد ايضا يكون لي مجد واحد ايضا يكون لي مجد ثاني ماكي لحيري فيصل عبد البوطان وحاسوب بحيي داد بضان وسيعال كالدوان وقاحد ليو بالمقال كان استغانا وحوكا اللي يقار كميده داد كجاري ده كنو لدبادها وفيصل حريق اسكاس وهور جيدو إليهن دول بيبوك حيريه ويل استغانا كاحد ليو أرين تاسي وسلباشا سي مقال كسانا إلا فيرسو waa joogay Faisal Abdi Bootan sawirkiisa sidda Faisal Abdi Bootan iyo rakaro xiranba ee iman baanta leey daro leey istiliba xiray maanta Faisal Abdi Bootan sawirkiisa aan qaad qaadlayo inaan nala car Faisal dilayo inaan nala walaa waata gurigini baayo waata gurigini baay waxaas meshayna uma yala هذه الأسئلة كاسو الله بنو هرتو سيدا أي دلبانتي ينو شاگين إيه إيسي خاتونو إيه ها فيستال واحرين يهي إيه مقالة راسو دو هرتو يكردوين هيبا واحشا قايس كورا ما أها هذا ننكي أنك وحان نرؤوه السنة بنين حيران أو محبوس أه أو حفسي كتشيرو أو حالة متانا يعكران مريم لكن ما أرني نين كرسي إسكاك فرديو صورة ما تانا أكتالو بيهي قبوها هستو جودة ريس ماشي قويالو فردي هستا و قوري إسكاك هاوية سنبا ماشي كو هستا با معدي إلي جي متانا يكو حرنا جيل كي قالي تيميا وفهم واي مركا مقالة إسكاك دب جوغة فيسال لغا صوتو بايو وحاد أركيسا إني متانا إيقاب جبينيسو وحيالي فراد بانا إسانت إشيغيين ee ku saabsan Faisal waa la dilay Faisal lug baa laga jiray Faisal mutana waa la qalay Faisal kama lagu sameeyay waxyaalaha barbaganada farada badan ee tirnayeen iyo horta iyo qab jabisay waayo ninkan isoo ogeyn waxa ogeyday la saacad ka dhacay ee halaag iyo hagardaamo iyo dhibaato iyo dulmi asoo ka dambeeyay oo ciidankaas haystay haddana maamuuska inta like heesto ee dunida ma umarayna meel ka dhacayso tunu meel ka dhacday inay jirto ma maleeyay saaso ay tahay haddana lagu ma heeso dadkii iyaga ma tan ka soo jeeday wanaag oo habeen in maalin ba ay iyo aflagaado iyo wixii la tahwada ayaa loo marinaya Faisal xarigiisa wuxuu ma taqanay uu ku saleysnaa kulli wax artay dulmigii uu sameeyay ee uu la hala galay in ba laga jarayo ma taqanay soo xariyay kuwa badan oo hadda maanta baxsad ah
sida mataqanay musabbiixi iyo kaahin iyo ninkii mataqanay nuux taani iyo waa dambiyaal baxsada iga laftoodana maalinki gaartaba insha allah iga laftooda maalin baa soo qaban oo halkaas ninka u joogay iman doona maxaa saa u leeyahay markaan arkay awoodda istikhaato maanta ay leedahay maanta waxaan dhegeystay nin ka mid ah nimankii hadda markaa musabbiixi wuxuu nin beesha reeha muxuu ahaa beeshan muxuu ahaa suwiir awal ah oo inta badan aad baa uga difaaci jiray somaliland oo leeyahay war waan jabnay war waan go'nay war balaayaa dhacday ciidankii oog joogayna kala carare oo cayalay mataa kusoo urursadeen nimankii aan ishaynayna maalin maalin ka dambe mataa way sii xoogeysanayaan waa kuwii shalay mataa dogoble intay dul imaadeen kadib looga carara oo dhalag wahebay berina mataqaanay cayanaba iyo burco yay imaanayaan iyagoo hal xabad qashka siinay taana waxaa sabab u ah buu leeyay marka in taliyihii ciidankee nuux taani inuu hageys iska joogo ciidamadii inaan la hoolgelinin ciidada inaysan mishaarkooda helaynin iyaga lafta inay baxsad yihiin ay kala cararayaan niyad jab ay soo food saarta ninkaas muuqaalkiisana mar aan soo duuba waan jeclaan lahaa wuxuu muujinayay niyad jab aad u xoogan xitaa wuxuu ka hadlay goojacaday iyo qaabka looga qabsaday waxaad lafteeda mataana wuu soo qaatay isagoon u malaynayo inuu kasoo qaatay saraakiishii la wareysanayay ka hadlayay mataana qaabka goojacda lagu qabsaday sidii mataana saraakiil badan ka hadlaysay waxay dhaheen waxaan gacanta ku dhignay raadaalkii ee mataana snt ay ku xiriiri jireen marka frequenciga markaan kasoo fogaan iyaga marbay intay nala fahmaan bay naga bedelaan buu dhahay marna intaan u dhowaan haweenkii aan guureyno ayaan soo helnaa waan soo noqonaa markay dhahaan qoriga mataqana ciidanka halkaas ku sugan jigada dheeree markay dhahaan hoos baan soo noqonnaa una daba maraa markuu dhaha gaabi dib baan uga cararnaa bidix midig baan aadnaa midig bidix baan aadnaa waa adiga waa la fahmay nimankii marka waa sababaha keenay guulaha deg deg ah iyo mataqana ka mid aheyd waayo mar haddii kaartadaada ciidanka kala dhexgalo la fahmo ku dhamaato marka ciidanka mataqana slmt waa la kala furfuray lacag baa lagu kala furfuray waxaa lagu kala furay maskax waxaa lagu kala furfuray waxyaala fara badan waa sababta keentay marka in maxabiista intaa tirada la eg 300 iyo hayaayga in maalin mataqana gacanta lagu dhigo waa maxabiista ugu tirada badneyd hal mar gacan lagu dhigahe soomaali ma dhicin taariikhda waa tii ugu horreysay mataqana iyo noqotay ku dheeraan meenno faysal cabdi bootaan waa ninkaas maxbuuska ah maxbuuska guriga degan wey kolley waa nin mataana sidii xasan daara weyso kale weye waa ninka telefoon ku hadlayo reerkiisa la hadlayo xasaskiisa la hadlayo musabbiixi la hadlayo cid kastaba ogba telefon yaro toshlo nicla ah iyo mataqana yusita kaasoo mataqana reerka dhan ku wacaya laga soo wacaya lala socdaa xaaladiisa kiniinkiisa mataqana dhiikarka iyo kii muxuu ahaa skorta iyo kii cusbada inta mataqana halkaasa lagu siiyaa marka waxaa la dhihi karaaba uu ka raystayba maa goojacadi iyo boorki iyo dembigii iyo dhibaatadii uu gelayay dulmigii dhiig uu daadinayayba halkan ba u dhaantaba haddii ramadaan meesha uu ku soomo uu ilaahay usoo noqdo dadkii uu dadka ka laayayna ee uu dhex joogaaye ay ka oofiyaan dembigii mataa uu ka galay macay salaama waxaa moodaaba in aad ninkan loo keenay meesha iyada loo qabtayba in laga dhaqayaba dembigii mataa hore u sameeyey laga dhaqaya mudaame haddii intaa xasugu ku toobad keeno wixii dembiya ummadda u ka galay mataqana isnatii la qisaaso laga furiyo maxay salaam ha qaylaan meeshiis waxma hayaan waayo dembiga isagaa galay isagaa ka mas-uul lahaa isagaana mataqana aakhira yaa la tegi lahaa ama sidii daawadayaal muuqaalkeena dambe etoobia insha allah ka hadli doonna iyo xasan sheekh maxamuud iyo dowladda soomaaliya oo la sheegay inay wadaan qorshe lagu burburinayo etoobiya lacaga badan ay ku bixinayaan ayaa insha allah ku falanqayn doonaa kulankii dhex maray afwarkii iyo xasan sheekh maxamuud ama sinti muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeena.